alla u naxariis dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Chris Bailey. Isbitaalka waxaa loo keenay lix bukaan, laba ka mid ah waxay ahaayeen dhaawac fudud oo shaqadii markii loo qabtay kabacdii xaafadda u dirnay, afar ka midna dhaawacoodna waa iska sahlanaa, laakiin waa bukaan oo hadda noo jiifay afar qofood. Dhimashada oo loo keenayna afar qofood ahayn. Marka inta dhimata allah u naxariistay, inta kale dhaawacantana ilaahay caafimaad degdega ugu barina insha allah. Dhimashada laba ka mid ah waxaa waaye rag mas-uuliyiin oo gobolka Galbeed ka tirsanayn, laba kalena askar bay ahayn, wax shacab oo dhintana looma keenin. Lixda dhaawacna hal gabar waxaa jirta oo aan umalaynaayo aaggii ka dhaweed oo wiiftaha maxabadaha laisku rasaasiyay ayaa ku dhacday. Shanta kalena waxaa waaye waa qaraxa wax ku saameeyay. Dhammaantood waa wada fududyihiin oo hadda qofka ugu badan toban maalka badan isbitaalka ma jiifaayo, laakiin waxay u baahan yihiin xaalad oo qof haddii cirbad la siinayo in la kor joogo oo dhaawaca la arkay u baahan yahay. Dhaytaani waxay dhaymo yar leh.